الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إلهي بها مهازس كله ما أنتي وحان سوكر مرني ودوينك لبسهي وحكا لقلي بش الصنقاد وحان نلسو عداها وساردي وحولها قود وقامينها وزير دبلاوي هذه آد بي أمهاسيهين وسير حالهان بها وحكيني وحان مال قلسي مشروعان oo ka kooban saddex wado wadadan la yiraahdo wadada nabada iyo wadadaas suuqa weyn marta iyo wadada cagaar weyne saddexda wado oo laamiga ah mashruuca la wadooyinka ka koobnaa halaha markuu marahayo soonqaadkii awgiis baa xoogaa hakada loo galay haddana in la bilaabo la rabaa marka wasiir ku soo dhawow wasaaradda la shaqeynteeda iyo culayskeeda iyo codsigeeda waan u baahanahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ba mahadsan tihiin galmudugta wax badan maanaan arki jirin howlaha aan qabanayno iyo inay wax u soo riixaan deegaanka iyo xoogaa waxa muddo aan ku qalinsanayn laakiin waxaan leenahay maanta waa cusub baa bariyey soo dhawow guddoomiyaha degmada gaalkacyo dhammaan maamulka degmada ee tiimkiisa la socda tiimka ka socda wasaaradda howlaha guud dib u dhiskee guriyeynta dowlad goboleedka galmudug runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan halkan joogno wadada nabadda aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada iyo gobolka shaqada fiican ay halkan ka qabteen iyo meesha ay soo gaarsiiyeen runtii waan sidoo kale u mahadcelinaynaa hay-adaha nagala qayb galay ilaa intaan soo shaqaynayay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhisku waxa ay doonaysaa ama ay ku howlan tahay in howlahan hore loo socodsiiyo caqabadaha yaryar ee halkan yimid oo ay ka mid tahay guryaha soo galay wadada na annagoo la kaashanaynaa degmada iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan rajaynaynaa in si deg dega wax looga qaban doono waana hawsha hadda aan u nimiday ay ka mid qayb ka ahayd sidoo kale wadadan waxaa loo baahan yahay in la helo sea wage-kii sida hadda noo muuqata waxaan rajaynaynaa in khaladaadka yaryar ee ka jira ay ka mid tahay meelihii sea wage-yada oo aan sida loogu talagalay ahayn sida ay noo soo gudbinayaan injineerada farsamayaqaanada ah in iyadana maxaa la yidhaahdaa aan kala hadli doono cidda ay qusaysay waxaan rajaynaynaa marka wadadan in sida ugu dhaqsiyaha badan hawsheeda loo bilaabo oo la socodsiiyo dhammaan hay-adaha hawshan wada ay ka mid tahay SSF na waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega u bilaabaan waxaana siinaynaa go-ahaydkii haddii ilaahay yidhaahdo in sida ugu dhaqsiyaha badan wadadana maadaama ay tahay wado halbowlo ah oo gelaysa wadooyinkii kale ee wadada cabdullaahi ciise oo kale ku dhacaysa magaalada bilixdeedii iyo quruxdeedii iyo howl fudaynteedii iyo isku socodkeediina fudaynaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammeeyo waxaan u malaynayaa ilaa hadda 300 ayaa la dhisay qaybta kaletoodna way soo dhammaatay marka in intaan ay ku ekaato oo caqabadda waqti dheer la sugo runtii ma aha calaamad fiican waxaan ka rajaynaynaa hay-addu inay si deg dega hawsha u gasho annaguna waxaan dhammaynaynaa maalmaha soo socda caqabadaha kale ee la xiriira guryaha kuwara aadamay ee wadada soo galay iyo sidii meesha looga saari lahaa aad ayaad u mahadsan tihiin guddoomi waa idiin mahadcelinaynaa waa shaqo weyn oo runtii aad qabateen wadadan laamiga ah ee magaalada dhexdeeda maraysa aad iyo aad u mahadsan